qaar ka mid ah kalluumaysatada magaalada berbera ayaa ka cawday xoogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada berbero ay kaga cawdeen in kalluun ay u rarayeen magaalada burco islamarkaasina ay u iibgeynayeen gaadhiga ay ku rarayeen inuu ka xidhay xoogayaha fulinta dowladda hoose magaalada berbera waxayna geesta kale sheegeen cashuurtii ku waajibtay kalluunkaasi ay bixiyeen islamarkaasina kalluunkii ay u rarayeen magaalada burco uu ku horxumaaday saldhigga dhexe ee magaalada berbera hortiisa uu gaadhiga yaallo waxayna cabashadoodan la socotiyeen wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo maamulka gobolka saaxil ee ayaa salaamay ismaan leh kalluunkan xalay toola la qabtay waxaan kaga cabanaynaa in kalluunkaygii la qabtay kuna xumaadayna isteeshiga hortiisa sababtuna ay ku dhacday tahay in xoghayuhu uu kalluunkaygii xidhay isagoo ay sababtay uu sabab uga dhigay NBA barf kalluunka markaan rareynay NBA oo ka daadanay wuxuu wax dhigan ka daadanaya kadibna ganaax badan uu nagu xukumay ganaaxina aanu wax kama bixin karno dadka kalluunkii uu halkii u daayay yeenamadii meheladda hayay iyo kuwii kalluunka gaariga waday baa xidhay kalluunkuna uu halkii ku xumaaday marka waxaan uga cabanaynaa aan la arkin wax ka qabtaan wasiirka kalluumaysiga iyo wasaaradiisa iyo madaxda gobolkaba arrinkaygiina inay eegaan insha allahu tacaala maxaa yeelay hantideedaba halkaa ku baabaaday saddex shirkadood kalluunkoodii isagoo aan cashuurnay cashuurta aan bixinay ayuu kalluunkaygii ku qaayisay halkaa isteeshka hortiisa sababta cidda ka dambeysay dhakada u saarantayna wax weeyaan xoolahii ka rabnaana waa xoogayaha weeye sidaa daraaddeed waxaan leenahay daqasaarahaasaan qabnaa meelaan kalluun ka rarno aan ku kaysano cidnooma samaynin nin walba dukaankiisa iyo meheladiisu ka rartaa sidaa daraaddeed biyaha yara ka daadanaya ama barafka yarna dee taasaa la doonin lagula ganaaxo waliba lacag aanaan iska bixin karin oo 2,500,000 wuxuu iska bixiya taana aanaan kari karin oo dee kalluunku noo yimi uu iska yaraaba xilligaan kalluun baa la haynin weliba maanta waxaa intaa u raacday inay magaalada burco kalluunkeedii halkaa maanta ku qaayeysay inay kalluun leedahay annagana xoolahaygii halkay ku khasaarubeen khasaarahana aan dhakada ka saarayna xoghayaha inay dadka caalamka nala ogaadaan markaa wasiirka iyo madaxa sharafta leh gobolkuba anagoo ah kalluumaysatadii anigoo ka mid ah raggii saaray noohada saaray kalluunka ka mid ah ayaa fiidnimadii markii kalluunka la saaray ayaa waxaa soo maray xoghayaha ayaa soo maray dabadeedna xoghayaha markuu uu soo maray isaga iyo niman kaloo la socda baalkan barafka la yidhaahdo iyo kalluunku barafku waa biyo biyuhuna marka shayga la saaro ee lagu shibo waa biyo waxaanku biyuhu meel kasta waa ku soconayaan wuxuu aaneeyey meeshuu soo maray dabadeedna baashiga uu kaxeeyey gaadhigii wuu xidhay wuxuu u aaneeyey biyaha soconaya oo biyo ayaa ka socdo laamigii baa ku shubteen barafkuna kalluunka markuu lagu shibo waa biyo biyuhuna way iska soconayaan meeshii baa tagnay waa naloo sheegay maqribkii markaanu ka soo baxnay meeshii baanu tagnay xoghayaha waxaanu kula kulannay dowladda hoose wuxuu nagu yidhi waxaad u tagtaan laamihii ku qaybta lahaa ayaa hawsha ay u taallaa dabadeedna iyagii baanu isteeshinka ugu tagnay isteeshinkii markaanu ugu tagnay waxay nagu yidhaahdeen waa laydin ganaaxay weligeen lamay soo marin taro kale waxa weeye kalluunka intii maayarka dowladda kulmiye dhalatay weligeen lagama cashuuri kalluun 300 shilin baa calaa kiilona laga qaada weligeen ma dhicin 28 sanaad joogay service bay dowladda laga qaadi jirtay mar wasaaradda kalluumaysiga 400 shilin maanta 300 shilin baa calaa kiilona laga qaada 800 kiilo weeye kalluunkayga meesha ku qurmay calaa kiilo 300 shilin baa laga qaaday hadda ka hor dowladda kulmiye ka horna lagama qaadin maayarka magaalada cabdishakuur kalluun uu nalaha maayarka waxaan u sheegay wax ayaga halkaa ku baabeen waxaan u dacwoonayaa bara saabka gobolka waxaan u dacwoonayaa wasaaradda kalluumaysiga agaasimaha isuduwaha wasiirka warhana la soo gaadhay maadareyaal wax ayaga halkaas ku baabeen dabta kale telefishinka Star wuxuu wax ka weydiiyey cabashada ka timi kalluumaysatada xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid isla markaasina waxa uu xogayuhu ganafka ku dhuftay cabashadaasi ka timid kalluumaysatada waxaanu sheegay in gaadhigaasi uu wasiq soo gaarsiiyey laamida magaalada Berbera isla markaasina ay ganaax ku xukumeen kadibna saldhigga dhexe kalluumaysatadani ka kaxaysteen isla markaasina dib mar kale iyagu ay ugu soo celiyeen saldhigga dhexe biyo yarba ka daayay waxa weeyaan dee intaas oo madaxa dowladda hoose aba joogtay aniga xogayihii in degmada aba joogay fulinta runtii dhiig uu durduray uu dareerayay waxaanu ku dareerayay laamigii aynu iminka dhisnay ee malaayiinka doolar ee maxay tahay cashuurta aynu ummadda ka waranno aynu ku bixinay ayuu ku dareerayay mar iyo laba iyo saddexna maaha intaanu kala hadalnay brosesyada iyo ganacsatada kalluumaysiga inay laamiyada ilaaliyaan marka ma asmaxayso mana aqbalayno
laami biyo lagu daadiyo iyo laami dhig lagu daadiyo iyo laami qashi lagu daadiyo midnaba ee sharciga ayaan cid kasto oo maxay tahay in arinta gasho aanu horkeenina een daqanka mas'uuliyad baan u hayna ee mas'uuliyad waxayna faraysaa inaanu awaamirta iyo waajibaadka qaranka saarna gudano een umadeeda iyo dadkeegana ilaalino ee ganacsiga iyo wax soo saarkana dhiri gelino een anagoo taatix gelinayna ee waxaan agaasimaha arimaha bulshada xasan ku amray lixdi galabnimo bacda magrib laga bilaabo ilaa iyo 9kii iyo barkii ee in uu u taagnaado si ay ganacsiga bixiyaan anagoo taagnaa in kaluun la sido een og wax soo saarka kaluunka iyo sensitivity-giisa een may suurta gelin een hadalkii ugu dambeeyay waxa ay la soo hadlay isiduwaha kaluumaysiga ee gobolka een soo jeedin buu sameeyay ee waxaan anigoo isaga ixtiraamaya anigoo kaluunka eegaya ee waxaan isla garanay een ganaaxii ugu yaraa oo 800 kun in laga qaado ee waxaan filayaa 500 bay iyagu ka hadlayeen ganaaxayguna ka uu ka badayay laakiin anagoo indhaha ka qarsanayna in maxay tahay wax badan 800 kun baan u nidaa bixiyaan way ugu soo celiyay hadal ee telefoonkii wax ugu way diideen waa ila 9kii markaa 9kii barkii meelaha gurigaan joogay een waa ibaan ku wareeyay 10kii markay ahayd ee mas'uuliyad culayskeed ay leedahay ee waxaan la hadlay agaasimihii arimaha bulshada waxaan ku wareeyay waa 10kii habeenimo een beritaana waa jimce iyaguna way diideen inay bixiyaan een maxay tahay ganaaxi iyaga daraadood baynu sharciga u jabineyna sabtida ayaynu sharciga soo keenayna ka wada hadlayna wixii sharciya laakiin waxa weeyaan tag ee saldhigii ee taliyihii ee saldhigana waan la hadlay waxaan ku wareeyay kaluunka halisii daayo inankii darawalka ahaa iyo gaarigii iyo kaluunkiiba waa la sii daayay sidaas aan ku fasaxnay saaka uun baan ogaaday gaarigii in subaxnimadkii 7:00 ama 6:00 barkii ama 7:00 subaxnimo gaariga aanu 10:00 subax habeenimo fasaxnay ee kaluunka ahaa in lagu soo celiyay maxay tahay saldhiga ee warkana waad raadin doontaa dad waxaad la xidhi doontaa saldhigii iyo taliyihii saldhiga iyo gaasimihii la shaqeynayay arintaas yaa bay nagu noqotay in kaluun shirkad aanu sharciyadan u jabinay iyada tixgelinay kaluunkii u fasaxnay anagoo xataa maxay tahay in ganaaxi ka deenayo isniri sadexda halaysu yimaado inay maxay tahay 7 saxna kaluunkii soo celiyaan direct television ka caalamiga Star TV magaalada Berber.